ergiga gaarka ah ee dowladda Itoobiya u xilsaar dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Suudaan ayaa sheegay in hoggaamiyeyaasha dibadbaxayaasha Khartoum ay ogolaadeen ambaqaadida wadahadalada nabadda. Isaga oo wariyeyaasha kula hadlayay magaalada Khartoum ayaa ergiga gaarka ah ee Itoobiya Maxamuud Dirir u sheegay in golaha sare ee militariga uu isaguna ogolaaday in dib loo bilaabo wadahadalada si xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee dhiigga badani ku daadanayo ee wadankaasi Suudaan. Khadar Maxamed Ibraahim, Real TV, Hargeysa.